كني وبوغا غارابدان او قري قرا محمد سلبان عمر او كميدا قريادا رير سوماليلان اما قريادا امه سوماليد سو دوو مغالدي برو ايا جوغتا waxaa si daacawo ama habeenta ma soo bandhigaysa buugii Garabdan hadii aad reer burco timiso buugan Garabdan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo taariikhdii abwaan Xasan Sheekh Muumin Burkso dhow telefishinka CBA iyo magaalada burco iyo bulaha burco sido bismillaahir rahmaanir rahiim wabiin astaciinu ala umuriyya wadiin buuga Garabdan imika laba bilood oo ku jiray saaxada maktabadahana uu yaalay dadka inta waxa akhriyaa runtii way ka warqabtaa inta kale waxaan baan la socodsiinayaa inuu yahay buug ku saabsan fankii falsafadii fikradihii aragtiyihii halabuurkii iyo suugaantii allahu naxariistay abwaankii weynaa ee foolaadka ahaa ee soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Muumin marka Xasan Sheekh Muumin abwaan weyn buu ahaa oo ka mid ah abwaanada ugu culus soomaalida fanka casriga ah ee soomaalida ay ka soo bilaabmay lixdankii iyo wixii ka dambeeyay raggii calansidayaasha wahaab u ahaa een ayaan darayahay runtii inaan muddo dheer suugaantiisu aanay lahayn kob iyo meel ay ku urursantay oo lagu wada weelayay buugani wuxuu sidaa miidii iyo mudankii iyo mahuraankii suugaanta Xasan Sheekh Muumin fikradihiisii iyo falsafadihiisii intaba een docdaas haddaynu nirahno waa docda suugaaneed dee doc kalena waxa weeyaan Xasan Sheekh Muumin Soomaaliland marka la yiraahdo wuxuu ku suntan yahay astaamaha ugu mudan ee qaranka Soomaaliland ee ay heesta calanka ka mid tahay Burcana waa magaalo ku suntan astaamaha ugu mudan ee Soomaaliland oo xaruntii Soomaaliland balan qira waa qeyn lagu yagleeyay marka reer Burco waa dad ehel u ah suugaanta waa hoygii murtida iyo halabuurka iyo hiboolayda taa halabuur badan oo tis qaaday oo Soomaalida kalmaha foolaadka ku jiray ayaa magaaladan ka soo baxay waxa ka soo baxay abayaashii aqoonta halgamayaal badan bay dhashay marka dadka burco waa dad hiboolay sidoodaba suugaanta Xasan Sheekh Muumin waxaas leeyahay way u duubantay marka dhammaantoodkaasaan u sidaa insha Allah habeen dambe iyo hoolka Mansoor burco ayaynu dhammaantood isugu wada imanaynaa wixii gaadiid wataana gaadiidkooday soo raacayaan wixii aan gaadiid wadanna waa laga caawinayaayo waa laga hadli doonaa insha Allah waxaa diyaarisay hool weyn oo ilaa 10,000 qof qaadaya reer burco maxaad ka filanaysaa hoolka aad diyaarisay waxa ka filanaya burco waa magaalo abaabulan marka burco oo mid ah oo wada socota oo aan wixii lagu sheegi jiray ahayn oo dhammaanteed garbahaysaysata ayaa imanaysa reer burco waa dad qaranimada iyo qiimeynta iyo umadnimada iyo wadaniyadaba kaalin mudan oo muhiima kaga jira waana dad dareenkoodu mar walba soo jeedo marka dee waxaan ka filayaa inay dadkaas soo camirayo insha Allah taala waxaa jira heeso badan oo buugan ku jira maxaa ugu mudan baas leedahay ama aad baa loo xiiseynayaa buugan ku jira haddii in hordhac sii siino bulshada ee kala duwan ee aad kasoo qayb galaysaa bandhiga taa wallahi way wada mudan yihiin waxay ku fiican laba inaad nooga sheegtaan si jecleen bal inaan si aad bulshada u fiitimiso buugga dee riwaayadaha ku jira riwaayadaha ku jira waxa ka mid ah Shabeellaagood oo ay ka mid ahayd heesihii ku jira ay ka mid ahaayeen Gorayadu Ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laaya shimbirtuna aroosay ilaahdo ammaan bay ubadkeeda seexisaa kala awran labaduye edabtiyo xishoodkii asluubta isku dhaafeed caqligii wanaagsani Itaali inuu ka roon yahay bal eegoo fiirsada buugga suugaanta ku jirta oo dhammi waa suugaan saynsa waxay la hadlaysaa caqliga waxay ka hadlaysaa caqliga waa maase ka soo go'day caqliga iyo garashada aadamaha kuna socota caqliga iyo garashada aadamaha waxay carinaysaa maankaaga iyo fikirkaaga iyo sidaad waxaadii caqli jiradii marka waxa ku jira caqligii wanaagsani taali inuu ka roon yahay balaga oo fursada aad oo maasan tahay gabagabadii qora waxaa jira buug kale oo aad qortay oo aad ka qortay filosof halabuur abwaan soomaaliyeed abwaan maxamed ibraahim warsame waxaad ku soo bandhigtay Hargeysa magaaladii Burco oo ku dhashay xataa aan kuma soo bandhigin maxaad sababay baas leedahay inaad ku soo wadhigo weeda Burco maadaama filosofku ka soo jeedo magaalada Burco maxaad sababay baad leedahay wallahi waqtigu baa sababay iyo xaleelka iyo islaafdhaafka aniga lafteeda waan jeclahay reer Burco haddii taa lafteeda is abaabulan anigu diyaar baan magaalada wan jooga
توهي هذا أذو قصة شقيسة حتى أوكي وي هذا ما ستاي كاسوا وها قرا محمد سلبان عمر وكم إذا قرا يدا رير سومالي لان هذه أذ بوم سنتين كم ردوا حدوبي مارك عبد الله الديري أنا قا يلا عبد الله جامع وفي أب وبلكيشن عصري أوقع أبطر عيادة إذا نمالي ليت سيدا ساد سهل إفسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديك إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا